Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Magacaygu waa Injineer Ismaaciil Maxamed. Insha Allah waxaan noo socday kooraskeena ahaa barashada Windows 11. Waxaan maraynaa casharkii shanaad. Casharkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa waa maxay Recycle Bin, sidoo u shaqeeya Recycle Binka, sidoo kale maxay qabataa Recycle Binka. Dabcan sidoo kale waxaan ku baran doonaa casharkeena sidee kombiyuutarkeena xog ku jirta u delete karnaa, sidoo kale sidee dib ugu soo celin karnaa ama aan restore ugu sameyn karnaa. Recycle Binku shaqadiisu waa inuu keydiyaa wax walba oo laga deleeday kombiyuutarkaaga. Dabcan haddii aad isticmaasho taleefan smartphone ah, waxaa jiro meel lagu keydiyo sawirada, muuqaalada iyo dokumentiyada aad ka deleeday taleefankaaga. Si la mid ah kombiyuutarkana wuxuu leeyahay meel lagu keydiyo dhammaan xogta aad ka deleedo kombiyuutarkaaga, hadday noqon lahayd muuqaalo, sawiro iyo documents. Shaqada ugu weyn oo qabta Recycle Binku waa inuu keydiyaa wax walba oo laga deleeday, hadday noqon lahayd documents, muuqaalo ama sawiro ama sidoo kale folders laga deleeday kombiyuutarkaaga. Dabcan sidoo kale wuxuu qabtaa in aad dib u soo ceshan kartaa wax walba oo aad ka deleeday kombiyuutarkaaga. Desktop-ka waxyaabaha saaran hore ayaan usoo baranay. Recycle Binku wuxuu la mid yahay icons-ka saaran desktop-ka. Dabcan haddii aad aragtid waxa halkan kaaga muuqda Recycle Bin. Recycle Binku waa wax walba oo aad deleeday kombiyuutarkaaga meesha lagu keydiyo ayaa la yiraahdaa Recycle Bin. Si aan u furno Recycle Binka, marka hore waxaan leenahay double click. Recycle Binkeena hadda wax kuma jiraan oo yacni wax aan deleedin ma jiraan. Si aan u ogaano Recycle Binka sida uu shaqeeyo, waxaan deleedeynaa sawir ama muuqaal ku jira kombiyuutarkeena. Waxaan tegaynaa desktop-ka. Dabcan waxaan deleedeynaa sawirkan. Waxaan korkiisa tegaynaa, kadib waxaan leenahay right click, kadib waxaan dooranaynaa buttonka delete. Hadda waxaan deleednay sawir saarnaa desktop-keena, laakiin kombiyuutarkeena wuxuu noo qabanayaa shaqo ah inuu noo keydiyo sawirkaas oo aan dib u soo ceshan karno mar kale. Haddii aan rabno inaan sawirkaas aragno meesha uu ku jiro, waxaan double click leenahay Recycle Bin. Dabcan sida aragtaan, haddii aan weyneeyo sawirkiisa, waa sawirkii aan ka deleednay desktop-ka. Dabcan haddii aan rabo inaan sawirka mar kale kombiyuutarkayga ku soo ceshto ama aan desktop ku soo celiyo, waxaan dooranayaa sawirka, kadib waxaan leeyahay restore the selected item. Hadda sawirkii wuxuu ka baxay Recycle Binka, wuxuuna dib ugu laabtay desktop-ka. Dabcan waa aragtaa sawirkii wuxuu ku soo laabtay desktop-keena. Waxaa sidoo kale haddii aan rabo Recycle Bink inaan kasii deleedo, waxaan sameyn karaa ugu horreyn waxaan ka deleedayaa desktop-ka. Waxaan leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay delete. Dabcan wuxuu galay Recycle Binka. Mar kale waxaan furayaa Recycle Binka, double click. Haddii aan rabo inaan Recycle Binka kasii deleedo oo aan rabo inaan dhammaan guud ahaan ka saaro kombiyuutarkayga, waxaan dooranayaa sawirka, kadib waxaan leeyahay buttonka delete. Haddii aan mar kale inta kasii delete gareeyo, haddii aan mar kale delete iraahdo, sawirkaasi guud ahaan wuxuu ka baxayaa kombiyuutarkayga oo dib dambe uma heli doono. Waxaan leeyahay delete. Wuxuu ka xaqiijinayaa inaad sawirkan ka maarantay guud ahaanba. Kadib waxaan leenahay yes. Hadda sawirka waxaan ka saarnay Recycle Binka, si la mid ah desktop-keenana waan ka saarnay oo sawirkaas dib dambe uma isticmaali karno. Dabcan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan wax badan kala faa'iidi doono hadduu Alla raali ka ahaado. Magacayguna waa Injineer Ismaaciil Maxamed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.